waxaa si rasmi ah loo horistaagay natiijada kursiga hub 209 ee uu dhawaan ku soo baxay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Qadar Guuleed. Kursigan oo doorashadiisa ay fadhaxda badan hareeyeen ayaa dhinaca kale waxaa laga keenay dacwad dhameystiran. Dacwadda waxaa soo gudbiyay xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kursigan ku fadhiyay muddooyinkii la soo dhaafay. Doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed waxaa hareeyay fadhaxda waaweyn kadib markii uu la yimid erga wejiga qarsatay oo aan la hubin inay yihiin ergadii rasmiga ahaa. Musharaxad wejiga qarsatay oo aan ilaa hadda la aqoonin qofka ay ahayd diidana inay wejiga furto iyo guddigii doorashada oo ku fashilmay inay la yimaadaan ama muujiyaan wax caddayn kara inay sax yihiin la doortaha iyo dadka wax dooranaya intaba. Iyadoo fadeexadahaas lugaha lagula jiro ayaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka gaar ahaan qaybta qaabilsan Soomaaliland iyo Banaadiriga waxaa u hor istaagay in lagu dhawaaqo natiijada kursiga uu ku guuleystay Mahdi Guuleed. Sida uu sheegay guddigu laga bilaabo shalay oo ahayd 2 bisha waxaa la hakiyey shaacinta natiijada kursigan. Waxaa wargelintaasi la siiyey guddiga doorashada Soomaaliland iyo midka heer federaal labadaba. Waxaa la bilaabayaa baarista dacwadda laga soo gudbiyey kursigan uu qaatay Mahdi. Sida uu guddigu sheegay waxaa muddo asbuuca la wadi doonaa baarista dacwadda. Waxaa la raadin doonaa cadeymo waxaana la dhageysan doonaa dhinacyada kadibna 24 saac gudahood ayaa go'aan looga gaari doonaa kiiskan. Maxaa lagu haystaa Mahdi Guuleed? Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka sidaan warbixinadeena dhowr jeer ku xusnay waxaa lagu eedeenayaa inuu boobayo kursi uusan xisaab ahaan u lahayn reerkiisa hoose. Marka la eego magaca kore Mahdi waa uu ka dhashay reerka kursigan ku qoran laakiin markii hoos loo soo dego oo jufo-jufo loo wada hadlo kursigan ma lahan jufada uu ka dhashay Mahdi. Isaga iyo qolada kursiga laga qaatay ee Xuseen Carab ka soo jeedo isku xarig ma ahan xagga jufooyinka hoose oo xarig xarig ay kuraastoodu isku raacdo. Kursigii ay lahayd jufada Mahdi Guuleed waa ay haystaan waxaana loo xaqiijiyey inuu ku fadhiyo nin ay xidid yihiin. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka waxaa laga soo gudbiyey inuu jufadiisa u boobayo kursi dheeriya isagoo boobaya jufo kale balse ay magaca kore wadaagaan. Dacwada laga soo gudbiyey Mahdi waa noocaas. Haddaba maxaa ka dhalan kara is-hortaagga lagu sameeyey natiijada kursigan? Waxaa jira walaac badan oo ku saabsan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed labadaba. Waxaa macquul ah in guddiga hadda soo saaray qoraalkan inuu wajaho cadaadis kadibna uu iska aqbalo natiijada baaris la'aan taas oo rajabeel ku ridi doonta doorashada biyadeesku ka muuqdo. Haddii uu dood adag galo kursigan oo si dhaba loo wajaho arrintan waxay sahli doontaa in madaxda maamulada iyo dadka raba inay kuraasta boobaan inay dhowr talaabo dib u degaan oo ay iska hubiyaan dadka kuraasta la siinayo iyo xisaabta beeluhu sida ay isku leedahay. Sida uu guddigan u wajaho kursigan ayaa marin u noqon doonta kuraasta soo socota. Waxaa furmaya dhabihii cabashooyinka ee sixi lahaa doorashada ama waxaa xirmi doona oo rajabeel noqon doona hufnaantii la sugayay ee doorashada. Labaduba waxay dul hagoogtaa sida kursigan loo maareeyo. Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed iyo guddoomiyaha waqti uu ka dhammaaday aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaa labadaba la siiyey awood dheeri ah oo reer waqooyiga dhexdiisa ah. Marka la joogo xamar waxaa yar aqoonta dadku u leeyihiin sida jufooyinka hoose ee reer waqooyigu isku raacaan waxaana ay taasi inta badan keentaa in hadba qofka awoodda dowladda ku dhow inuu boobo jufadii uu rabo. Maxay kula taadiga